waxaan rabnaa in shirkadahaas aan u sheegno inay qayb ka qaataan nadiifinta xeebta maadaama qashinkooda ugu badan uu noqday qashin ay ayaga soo saareen. Wacyigelintan ayaa bilow u ah in xeebtan qashinku ku badan yahay la nadiifiyo si noolaha badda ku jira aysan caafimaad darro ugu sababin bacda iyo balaastiga oo halkan lagu soo daadiyo. Kooxdan oo wiilal iyo gabdho ka kooban ayaa khatarta ugu weyn ee dabar-go'a ku keeni karta noolaha badda ku jira u arka shirkadaha sameeya bacaha iyo balaastikada. Dhallinyaradan oo ka socda jaamacadaha Ummadda Soomaaliyeed iyo Banaadir waxa ay ka kooban yihiin laba qaybood oo barta xanaanada xoolaha iyo culuumta deegaanka. Sida ay dhallinyaradan aaminsan yihiin, xeebtan bacda iyo balaastikada taalla ayaa cudurro u keenta kalluunka gunta hoose ee biyaha ku nool, waxaana cudurradaas ka dhaxla aadanaha oo malaayga si joogto ah u cuna. Muhiimadda qashin qaadistani waa xal raadinta iyo badbaadinta malaayga. Marka loo fiirinayo balaastiga annaga oo ah jinnerigana wuxuu noo yahay effectba wuxuu saameyn badan buu wuxuu leeyahay xoolaha. Waxaan ognahay xoolo badan oo la qalay in laga helo muxuu ahaa bacaha oo kale iyo caagaga oo kale sida u badan tahay lo'da oo kale oo marka ugu badan aan ku araynay ii sheeg bacaha oo kale balaastiga ah. Waxaana dadka uga waaninaynaa inay joojiyaan isticmaalka bacaha oo lagu badashto waxyaalaha gacanta laga sameeyo. Bulshada oo aan wacyi fiican ka haysan waxyeellada bacdu deegaanka ay u geysato ayaa sabab u ah in si joogto ah qashinka badda loogu shubo, yaa khatar ku ah badqabka kalluunka badda ku jira. Qiyaastii in le'eg hal saacadood oo aan shaqaynayna waxaan ka soo saarnay 524 kilogram qiyaastii nostan oo qashin ah inta u dhexayso dhismahan ocean iyo dhismahan dolphin. Inta u dhexayso waxaan ka soo saarnay qiyaastii hal saac gudahood aan shaqaynayna waxaan ka soo saarnay 524 kilogram. Annaga macnaheedu ma ahan inaan qashin ka qaadno, waxaa jiro dad shaqo ku leh inay qashin ka qaadaan, laakiin anaga waxaa rabnay inaan kor u qaadno wacyiga bulshada ay ku aadan in xeebta ahayn qashin qub. Dadku waxay aaminsan yihiin badda in qashinka lagu tuuro, laakiin badda noolo kale sida biriga ah oo kaleta ku nool waxay u baahan yihiin kalluunka cuneyna badda ku nool yahay. Dabcan haddii balaastigka badda lagu tuuro ma dhammaanayso, weligeed way jiraysaa ilaa 500 ilaa 1000 sano jiraysaa caagiro balaastig ah oo biyaha ka cabtada badda ku tuurtay. Soo marka annaga waxaa rabnaa marka bulshada inaan ogeysiino. Dhallinyarada halkan joogta oo wiilal iyo gabdho ka kooban ee astaanta lagu garan karo ee funaanadaha cagaaran wataahi waxay aaminsan yihiin in malaayga ku jira badan la dhibaateeyey oo taasina ay sababeen shirkadaha sameeya biyaha noocyadooda kala duwan oo caagadaha halkaas lagu riday ee qayb ka yihiin. Maanta dunida oo dhan waxaa laga xusayaa maalinta badbaadinta duurjoogta, si gaar ah waxay nadaafad ka sameeyeen xeebta Liido si looga hortago caagadaha balaastiga ka samaysan ee halkan yaalla inay inta badda galaan ay saameyn ku yeeshaan malaayga gudaha ku jira. Boqolkiiba 90 qashinka badda iyo noolaha ku jira dhibaateeya ayaa berriga ka yimaada. Sidaas waxaa qaba Jamaal Cabdikariin Maxamed oo culuumta deegaanka ka barta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan laakiin waxaa lagu xusaa life below water, macnaheedu yahay waxyaalaha marine species ee badda hoosteeda ku nool, in laga fikiro. Waa arrin aad u muhiim ah, leanna ma ka maarano brotiinka aan cunno. Brotiinka waxaa laga helaa kalluunka, digaagga. Marka maalin walba waa daily life-kan wax ka mid ah in la difaacanayo. Run ahaantii aad u fiican tahay oo laga hadlo, ardayda laga wacyigeliyo, oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed loo sheego. Qashinka badanaana berriga ka yimaadaa, boqolkiiba 90 qashinka badda badaha soo gaara wuxuu ka yimaadaa berriga. Run ahaantiina in loo hadlo adiga bini'aadan, annaga haddaanan hadday waxna soo gaaraan annaga Human Rights Watch iyo dadka xuquuqaha u dooda idaacadaha ayaanu hadlay, laakiin haddii noolaha ay wax soo gaaraan ama kuwaan badaha ay wax soo gaaraan cid u hadlaysa ma lahan. Marka in annaga u hadalno oo aan dhahno noolayaashi way dhiban yihiin, in wax lala qabto oo qashinka laga ilaaliyo, ugu yaraan haddaa waxba loo suubi karin inaan qashinka aan badaha kusii firdhinayn inaan ka dhowrno. Dadka ka shaqeeya nadaafadda deegaanka ayaa ereya dacaayadaha kala kulma bulshada, taasoo niyad wanaag aan u keenayn dadka hawshaas qabanaya. Haddii aragtida dhallinyaradan ee ah badbaadinta noolaha badda ku jira guulaysato, waxaa kale oo caafimaadkooda uu wanaagsanaan doonaa aadanaha oo si wanaagsan u cuna hilibka kalluunka. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.